السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناميبيا أو كتا لكوفر بري أفريكا أيا نرباحا كل المانت إسرائيل كل فطي كدي مركي حيبه إذا أودي دي إن أصامره مركب أسعدي إسرائيل كاس أو قالب ملتريو قالي أو دي حقو مركب كاك أسعدي محايتها أجدد محايلا ده هنا ناميبيا وان أودي دي برنامج كأسكولة إيجي دورنا واشاكا يابلو عالم كمانتا أدلو هذا الهيو لنا عكلا سويدن وحا كفرنتي محكمة دينتا سلوان موميكي إيا سلوان نجيم أو أهل لبنين أو شقك لكتي سندكي أنصور دافن لبكن سدح إلا باتن قرآن كإن إي قبان شقنا كالكتان لكن ما أنت إياق حالة دا كحن حالة أذك إي مصيبة إحذا كفريان قايب تأقودن بيسا برنامج كو عدكم مغلي دونتا فنان رايم مرايكانو عانا أو حفلتكو قبسر ربي إمارات كأيا سودان dagaalka saameynta ay ku leedahay iyo ku lug lahaashaha imaraadka dirti u diiday in uu imaraadka tago ku soo dhawaada koob Soomaaliya saaxiibada qiimiga leh qodobada ay ku kale ayaan maanta barnaamijkeedan ku haya aan idinku bilaabo sheekada xiisaha leh ee maanta caalamka ka socoto Israa'iil waxa la leeyahay dhaqaale ahaan military ahaan sumcadeeda caalamka dhaawac ayaa gaaray dalkan ناميبيا ليرهدو أو كويا لا كوفر بري أفريكا ساوث ويست بو كويا لا أولو يا دلالكا بوتسوانا إي زيمبابوي لنا عاسو سيجرا ومركا دول حيبادو كويا لا أو بد كميدا بداها أغومي مسانا مرتبة ترينكا مركب أيا هالكا سومراي أو كي ميد فيندان مركب كا مركسيدو ورباهين تا عالم كا يقوريسو ومركب وين أو قلب ميليتريو مهم أو دي إسرائيل بالله si dagaalka qasa ay maartay ugu sii wadaan ilaa dagaalka qasa waqti dheer uu ku qaatay hal sano ku sii socda muddo dhowaad waxay ka qeylinayeen ama ay ka caawinayeen kaarayaashoodii oo si dhamaanay dhor xabal laga gubay rasaastii oo si dhamaanayso hadda waxa leey markabkan oo u waday qalab muhiim ah magaciisa la yiraahdo MV Catherine ayaa ka soo baxay ba la yiraahdo Vietnam markuu xun transit ku ahaa Namibia Namibia wasiirkeeda cadaaladda haweeneyda la yiraahdo Yovana Dauzab ayaa waxa ay sheegtay in aysan aqbalaynin markabkan Israa'iil qalabka militaryn u wado macluumaadka aan ogaanay darteed in uu rabo dagaalka qasa in uu maarta kaga qayb qaato hubkan lagu laayo shacab maarta masaakiin ah ma aqbalayno inuu markabkan xeebteena maro diba loo celiyo markabki intuu mara mark dhinaca kale waxa way xoojinta fadhiyo waxa la leeyahay markabki intaas soo socday lama garanay markabki inuu Mareykanka warbixintu ma sheegayso inuu Mareykan toos u geeyay laakiin waxa la qudareynaya inuu yahay mid ka mid ah maraakiibta Mareykanka Israa'iil ay u soo direyso dhaqaalaha badan ee Mareykanka waa dalka dhaqaalaha ugu badan geliya Israa'iil si military ahaan iyo difaaceeda uu dhismo oo mar walba ra sheegay difaaca Israa'iil inay garab u yihiin budgetka ugu badan ee dhaqaalaha ugu badan Mareykanka geli marka markabkan Israa'iil military geeda wuxuu ku yahay la leeyahay jab waana mid ka mid ah hubkii ay rabeen inay ku sii dagaalamaan iyadoo hadda laga baqayo furina dhowr inay ku furmaan oo qayb ay ka tahay ee dagaalka Hezbollah iyo isbuqaynta isku wadaan Hezbollah Israa'iil oo de hadda waliba systemki difaaca Israa'iil mararka qaar Hezbollah gudaha ma soo qabanayo saawnkii iyo dhawaaqii uu sameeyay jir ma sameeynaay gudaha u galaa culays ka tahay eerahan oo wali iyada laftiga hanjawaadeed wado hadda safiirkeeda Lubnaan baa wuxuu lahaa dagaalka waa galeena waa laba laabeena in mar dhaw waa sameeyneena hanjawaada Iran oo kala go'layn Mareykanka laftigiisa aqalka cad isbuucaan in shalay wuxuu lahaa ma aragtay in Iran mar dhaw waxay soo wadaa duqeyn inay ku sameeyso Israa'iil dagaal culus ayay ku soo wadaa Hezbollah waa tay cadeysteen mowqifkeeda marka intaas oo dagaalaha iyo cabsiya iyo xuutiyiinta marka lagu daro Iraq laftirkooda in maartay kooxaha ka dagaalamaya Israa'iil waxay u baahneyd baalay hubkan uga imaanaya maartay dhinacaan iyo markabkan uu u waday muhiim u ahaa baalay marka dadka militaryga ka hadla arrimaha militaryga waxay leeyihiin dalkan aanan xitaa carabta ahayn xitaa dadkiisa muslimaha marba ma indhu fiirinayay dadka xagga muslimiinta ka ah waa tiro aad u yar dadka ugu yar ee ku jiraan 800 dadka Namibia waa kristaan baa la leeyahay macnaa xitaa muslimiin ma ahan macnaa dad diin ahaan xitaa ugu danqaday ma ahan baa la leeyahay bini aadanimo marka waxa uu ku seesaa Israa'iil in markan caalamkii
dalal badan ay ka hor imaanayaan xitaa dalalka aan awood badan lahayn oo military ahaan shacabka qasa ugu heelin karin siyaasad ahaan ay ugu heeliyeen baa leeyahay dhaqaale ahaan bay ugu heelinayaan marka wasiirka cadaaladan runtii hadlaysa hadal yaab leh ku hadashay waxay tiri qayb kama noqon karno dhiig dad daadanay xeebteena in la marsiyo wixii dhiigaas ugu daadin lahaa marka ma rabno inaan qayb ka noqono ee damiirkeena nooma saamaxay sidaa darteed macluumaadka aan helnaa wuxuu yahay leeyihiin in hub military uu ku jiray iyo waxyaabaha qarxo kelmaddaas ku jirtay sidaa darteed ma aqbalayno inay xeebteena marto dibi u celiyeen marka oo way ka mamnuucaan inuu xeebooda soo maro marka waa xaalaleya waa culays kale oo military Israel iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo military ahaanba ugu wajahan waa darbo kulul marka waay qodobkaas meeshaan uga gudbeena saaxiibada qiimiga loo waxaa noo soo socda Salwaan Mumiki iyo Salwaan Najim waa laba nin oo maartay si ay reer galbeedka iskaga gadaan bay waxay shaqo ka dhigteen inay quraanka gubaan meel public intay yimaadaan ninkan marka Salwaan Mumiki waliba qaxooti Ciraaqi oo Kirishtaan oo markii hore dacwadiisa been ka sheegtay Sweden waxay ka deganaashay ka ceshatay Denmark inta u fakada la soo celiyay Sweden lagu soo celiyay Sweden hadda waxay go'aansatay in intay maxkamadeyso xabsigiisa marka waxa leeyeen dadka sharciga aad ku yaqaano Sweden way maxkamadeynaysa maadaama lagu soo celiyay waxa suurtagal ah in leeyahay xabsi inta la geliyo muddo dheer markuu dhameystana Ciraaq loo celiyo marka waa sheeko kiis marka hore dadka kristaanka dadka muslimiinta ka soo horjeeda iyo dadka mulxidiinta iyo buurminkan inuu isticmaalo uu ku kiciyo muslimiinta doodiis asaga marka waxay tahay wuxuu leeyahay uu ku doodayay muslimnimada ku badanayso maartay Yurub ayaa la dagaalamayay hadda marka maanta warbaahinta Aljazeera ku caalamku dhan way qorayeen waxay leeyihiin ninkan Salwaan Mumiki iyo Salwaan Najim waa laba nin oo afar jeer oo kala duwan Qur'aanka ku gubay waliba mar ka mid ah waxay ku hor gubeen Qur'aanka kariimka masaajid Sweden ku yaala hortiis dad muslimiina daawanay marka dawladda Sweden waxay dadkan ku eedeenaysa waxa la dhaho inay sameeyeen agitating ama kicin caraysiin dadka inay ka caraysiin si dadka marka falcelin ay u sameeyaan dadka ay u carwadaan iyo kicin bulshi intaba aflagaado diin dad ay aaminsan yihiin marka Yurubna mamnuuc ay ka tahay qofka xurriyatul qawlki waxaas kaga qaldan ninkan iyo qofka inuu diin dad ay aaminsan yihiin uu aflagaadeeyo uu qiimo tiro uu dadkii ka xanaajiyo bulshadii uu ku ciyo mamnuuc ay ka tahay waxyaabaha aan la ogoleyn ay ka mid tahay in dadka la kiciyo marka labadaas dambi iyo kuwa kale ninkan lagu haystaa waxaa hore marka dhibaato ugu dhacday tan iyo inta Qur'aanka uu ninkan bilaabay inuu gubo ama uu aflagaadeeyo saraaxa musiibooyin isku xiga isku kulmay oo ay ka mid tahay mar ka mid ah xitaa deganaashiisa laga cishtay mar waa la tarxiilay mar xitaa wax inta la weeraray waxaa loo moodayay inuu dhintay meel qashina laga soo qaaday macnaha asagii oo dhan qiimihiisa iyo dadnimadiisa qalqal mid kale cabsi ku dhacday mar ka mid ah Sweden xaafad suuq magaalo ka mid ah Sweden suuqeed isagoo dhexmara baa lagu dhexfeeray waxaa soo dhan ninkii oo dhan waxaa ku dhacday waxa la dhaho maciishatan danka nolol ciriiri uu galay xaraj buu galay dhibaato ku dhacday haduu marka ogaan lahaa baa leeyahay haduu intaan ay ku dhacaysan nimankan asaga iyo Salwaan Najim may isku gelin lahayn arrimahan badan may gelin iyaga waxay ka raadinayeen magac iyo sumcad iyo dadka Yurubiyanka inay muslimiinta ku soo jeediyaan oo ay tahay inay muslimiinta runtii dhib badan u geysteen laakiin sheekadii maanta iyagay ku soo jeestay baa leeyahay qodobkaas marka meesha uga gudubno waxaa noo soo socda imaaraadka Suudaan darteed oo maarta dhibaato iyo culays badan uga soo gaaray isagana sumcad ahaan iyo siyaasadaan laakiin marka hore walaalaha qiimiga leh macadka Al-Buruj Islamic Online wuxuu ku diyaariyay barashada Qur'aanka adoo gurigaaga jooga waruu waa fursada Qur'aanka laga faa'iideysto intaan qodobka u horeeyay u dambeeyaan u gelin soo dhawaada Al-Qari'ah fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa walaalaha qiimiga badan macadka Al-Buruj Online Islamic Studies wuxuu ku diyaariyay fursad adoo gurigaaga goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur'aanka ugu diyaarin karta caruurtaada adigaba waqti gaaban ku baro Qur'aanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala hingaada luqa carabiga iyo xafidaada tafsiir wal aadiyati dabaha wal aadiyati dabaha meelha aadin adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara hadaba wac oo la xiriir taleefannada shaashada kaaga muuqdo way warjeenaynaad qorateen oo aad ka faa'iideysan doontaan
قضب وجود دمبي أنت أنا أقولين إسرائيل وحال الله يا نيكي نتنياهو أها حال الله كحل وذا هذا الذي يوم عرقتي إنه دب وجود نقض وجوان كريم هذا أيال وعد هذانا مركب حاجر نيكي صوفة كذي يجنا مرتل إسرائيل لهن شلي ما أرت أنا جا سوبد بعدني هبين هرودن وربعين تيستي أنا جا سوبد بعدني مرتل جوديا ما أرتي تونيلا ده حماس كسر لحبد بعدي مركب دمنا الله شيء نيكا ونيكا ما أرت أصلهان إن ما أرتي إن عراقي أنا عراقي أنا أورون إن عرب كأه إلا كايد بالله ده إن كايد أيق مسوبد بعدين بالله هاي إن إسحاق صوب حصدي ولي بيجا تونيل كيقول حي ماذي مركب حال سويدنا حماس بحي تونيل وده تكتي marka ninkaan siyaasad ahaan military iyo Netanyahu waxay sheeganayeen in iyaga badbaadiyeen laakiin shaqada markay cadaatayna iyaga badbaadin hadda isagii ninkaan soo baxsashadiisi culays ku noqotaa leeyahay meesha marka uu isdhahay maart waxay ku noqonaysa wax la dhaho niyad ahaan ciidankii adigii shacabkii dadkii caalamkii iyo ina wax soo deeyneen oo ayna tusaysa bay buu islaaha laakiin shaqadi hadda ninkii wuxuu u onlineaba sida warbaahinta Israa'iil xitaa ay qoreyso wuxuu leeyahay إنك اللي رادم نتنياهو وإن أسود دايا وإن كشقيا إن لسود دايو دتك الله يستول ليه دتك الله يست وإن لسود إن كشقيا قيب كنقطة دتك نورش وده هلا سيكون جرتها بوليه أمني أهان عاف ما دهان عنتدوا ده نفقدوا أنت أكيد بكون مسي جري كلام سجيا بلا بينو والله مركو علاس كلو كسو زيادة ويا للليه وحا انتا سوسي دير دادك دادك لغاهيشتو ايا ايجانو حي كوسي سعودان ماانتا الاركاي وربعين ترايل يقوريسي حدود ان غزي كوسي سعودان غزي كوسي سعودان ايو باو روت وحي لين ماشا قوب دارانين حدود مطلق قاقين عنتانا معنين ماشا فريسانين ماركا نتنياهو يكوحيس وضا هادرادو وقيت قلا ماشا سعوليس وين ايا كاهيشتو ان قيبت اقودن بايسا برنامج ايانو اقلينا امارات كا عربتا ودل كميدا دلالكا هنتي إن سياسة أهان هاي يرادو لول أهان يدد أهان بتريدي سئاتها ويراتو لكن هادنا سامينو ليه عالمك ودما بدن انت ودنين ودن كاس يركا دعوذك أوايا بيسا سودان إلا صومالي إلا يمن وردلال حتى عنا كواس أهينا دعوكا أو إماراتك إليين سامينو نقول ليه مالو ودكدوه مالكشارا عيدان كي ودمضو مالكشارا سياسيين تيوم ورد كينيا عارك تسامينو كليا مال جيشي دور بليونو هشيسو لقالي إثيوبيا هشيسو كلي جرا وحون نقضى سيدة جاينو أوكالي دلالك دينو بيلنا سياس دو سامينو كيالنا إن دقالة دا خيبو كيا مالك سودان وحو كمي نقضى إمارات كميالاها لغو إيدي دقالة دا كسعودة حتى واتان أيا برنامج وران كساميني سفيرك سودان أفر ليو قرمدة مدوبي سفيرك إمارات أفر ليو أسكول أحد دقاليو إن كورتيز أنا مال هذا الجار الشر ليس قويمد أو كان السودان وشجنين كان معناه وضن كان يرى إمارات كإنه يهاي وضن قيبت كا لباتدك سعود السودان لجو أركي إذا ما علن كإمارة على مدها إمارات كوتا ميت كود إن لجو حرك السودان وكان أحد قال لما ينبل له أما يجا مال جلي أما يجا صدري إن مارت إذا ما مش كده قال لما هذا مركو حاجرو إن فنانة أو مارت ماكلي مورلده أو مريكنا wuxuu ku lahaa xaflad weyn oo maartay show uu ku dhigay ayaga markaa waxay aad si maartay caalamku soo jiistaa u soo jiitaan wadan furfuran ay yihiin fanaaniinta iyo heesaha iyo wax kasto maartay ay isleeyeen magacina imaaraadku waa lagu baran karaa ilaan iyaga waxay ka mid yihiin wadamada wadamo waxa jira iibiyo magacooda si dalxiis ahaan loogu imaado wadankooda hab uu noqdo meel la maro uu noqdo adduunka moogtaay waxyaabaha dhaqaalaha laga sameeyo waxa kamid ah dalxiiska marka si dalxiis wal lagu imaado ama ganacsiga meel la isku maro adduunyada suuq ah u noqoto way in magacaagi sumcadaadii aagado marka fanaankan wuxuu isla indhaha caalamku soo jiido laakiin ninkan wuxuu aad ula socday xaaladaha ka dhacaya Suudaan oo aad aan looga hadlin Suudaan dhibaato weyn ka taagan macnaa dadka Suudaan ilaa hadda Suudaaniyiin badan xitaa Soomaali ku soo qaxay macnaa wadamada dhibaatada ay gaartay ee muslimiinta la burburiyay Suudaan iyo Soomaali iyo Yemen iyo meelaha ugu daran ee Suuriya iyo baarunti meelaha ugu daran caalamka bal hadda Suudaan waa meesha ugu daran macluul darna ka jirtaa leh dadkeeda baahi dhibaato iyo rafaad xun ay ku jiraan imaaraadkana qaybta ugu weyn ku leeyahay leen markii wuxuu leeyahay maadaama imaaraadka ay waxan ku lug leeyihiin dhiga masakiinta daadanaya abaarta dhibaatada ka socoto rafaadka reer Suudaan aniga wuxuu leeyahay qayb kama noqonayo fiiri adduunku waxaa jiro dad damiirkoodu wali uu leeyahay oo bani aadam ah oo aan yeelin bani aadam kale
إن ما عرقتي لسامي نين كان مركا مرايكن كاو حولي يعني حفلة دي حال كان كوخادنا يي يشوو يونام وان كان سالي وحان او كان سالي أرينتا إماراتك درتي وحاي نقو ترونتي وربحين أي وربحين تقادو قرتو مركا وحاي سلام بل نين كان ميجي عيس عالم كسو جيتا لكن إسايا وحكون نقض هذا الامتحان مركا قار وحواي سيدا يوشق يسو حالة ده إلهي سيدو حوكلا ببدلها أديك ما قرن كرتي إساقيا هادو حوكو نغضي علاس كالي أو مارت ما أنت مقعودي لباتك لقارسيي ولا لها شرفت لهم يالو بعد نقدها ونيسان برنامج كي أتكلس عطين كو سومالي ميديا ما أنت قيرتا إنتا أيانو كسو قبا قبين إنها إلابنا صاحبة ده الله شارك نيسو هادا نوع سلطان الجنال كسو بير هل كانو حنوغادلنا رماها عالم كإسلام كإدلال كمسلمين تا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.